qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo aqoonyahankii ka soo qayb galay bandhigga buuggii loogu magacdaray ciidankii maxamed cali ee laga qoray mujaahiid maxamed cali faarax dalmar ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka xafladan. Waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, isla markaasina ay bogaadinayaan qoraaga buuggan Saahid Daahir Saahid. Sidoo kalena waxa ay dhalinyaradan iyo aqoonyahankani ka sheekeeyeen taariikhda halgamaa maxamed cali faarax dalmar. Waxaanu joognaa madashii buugga maxamed cali mujaahidka ee madal qurux badan baa u dhacday. Mujaahidka waxaan leenahay kolle waxa aan kastoo ka sheegshagno ama taariikh kastoo ka sheekeyno maanta inagu buuna maskaxdeena ku qoratay, laakiin isaga maanta ducun baa u taraysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro dhammaanteen, aan mar wada ducayno fatixada inaan wada marro. Ilaahay ha u naxariisto mujaahid maxamed cali. Taariikhdiisa iyo waxaan ka hayaa waxba kama soo waxba ma ahay waxba ma soo koobi karno, laakiin nin aad iyo aad wuxuu la socdaan oo wuxuu heliyaan buu ahaa oo ninka keliya ee habeenkii seexda shan meelood ayuu ahaa. Anu waxyaaba aan ku xasuusto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, nin geesiya buu ahaa oo mujaahida buu ahaa oo la hubo oo waxba aan ka dhaqanin oo waxba aan ka tabcanin, wuxuu hayeena siiya mujaahidiisa siiya ayuu ahaa. Aad dadkii u soo halgamay way dhinteen, inagu waynu dhaxalayuun kaimaka mushaahid sheeganayaana waa ninu waxaanu arkaa un dee sidaydaa maxay ahayd dee maqlay. Marka waxa weeye aad baanan ugu faraxsan ka waran dareen cooye bay ku leedahay in inankaagii buuggaa soo bandhigo munaasabadaas u qabsanto adiga faraxsan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan u dareemayaa farxad iyo rayrayn baan u dareemayaa, iyo librari dhan oo aasna librari dhan oo saddexdii sannadood aan la taaban oo oodan laga rugin ayuna caawadooha ka rugnay. Waa habeen qiimo weyn, waa habeen sharaf badan, waa habeen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkiisaba ku weyn, waa habeen la xusay, waa habeenkii uu shahiiday Allaha u naxariistee mujaahid maxamed faarax dalmar, Allah yarxamu raaximiin. waxaan halkan fariin uga dirayaa dhalinyarada reer Soomaaliland meel kastay joogaan, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Soomaaliland midnimo, waxaan ugu baaqayaa wadajir, waxaan ugu baaqayaa calool xaadnaan. waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliland meel kastay joogaan, gobol kasta iyo degmo kasta oo ay kaga nool yihiin Soomaaliland iyo dalka dibaddiisaba, inay ilaaliyaan nabadda, inay ilaashadaan dowladnimada, inay ilaashadaan jiritaanka qarannimada Soomaaliland ee raggaasi u go'ay, ee qaar kaloo badan loo aasay, ee dad badan u dhintay. tacabkaasiyuu inaga khasaaroobin, tacabkaasiyuu inaga burburin, tacabkaasiyuu dib inooga noqonin. dowladnimadeennu waxay ku jirtaa, sharafteennu waxay ku jirtaa, cisigeennu dunida ku leenna wuxuu ku jiraa inaynu wixii aynu soo marray wax ku baranno. tacabka iyo dhiigga iyo midhaha iyo umuladooxa iyo urdooxa mujaahidiinteena iyo maatadeennii loo geystayna inaynu ku dhowranno dowladnimadeedan. waxaan joogaa munaasabaddii buuggii bandhigga mujaahid maxamed cali, ilaahay u naxariisto. waa mujaahidkii halganka SNF, waa aabaha SNF baan leeyahay, waa ninka aynu naadeyna reer Soomaaliland aynu ku hurudno. waxaan leeyahay cabdiraxmaan maxamed cali, ilaahay u naxariisto baan ku leeyahay. runtii aad baan caawa u faraxsanahay, munaasabad qurux badan baa u dhacday mujaahidka. mujaahidka ilaahay u naxariisto. haddaynu reer Soomaaliland maxamed cali baynu ku hurudnaa halgankiisii. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Saab TV. caawa waxaan halka lagu soo bandhigay buugga wataatara maxamed cali ee laga qoray mujaahidkii weynaa maxamed cali. ilaahay u naxariisto. maxamed cali wuxuu ahaa kuwii ugu horreeyey ee kuwii ugu fiicnaa ee magaranaysahay kuwii nolosheena xoreeyey, kuwii ugu horreeyey baan odhan karnaa, ama kuwii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, soo kalena aan buugga iibsado. waxaan bulshooyinka ugu baaqayaa reer Soomaaliland inay buuggana iibsadaan, waxna ka bartaan dhacdooyinkii ina soo maray ee u baahan casharada ka baranno. si fiican bay munaasabaddu u dhacday. waanu ku faraxsanahay in laga qoro buuggiisii, taariikhdiisana caawa halgankiisii ka qayb ka noqono inaanu akhrino. taariikhdu lahaa wuxuu ahaa isagii mujaahidiin kale kuwa suntan ee maanta noo saaciday inaan annagu noolaano. waxaan hambalyeynayaa murashaxa madaxweynee bixiyey lacagta buugga lagu daabacay ee qarashkiisu galay. waxaan leeyahay ha kaabaalmariyo mujaahid kastana in taariikhdiisii la qoro waa wax weyn. aad iyo aad uu wacan yahay. waanu tu faraxsannahay inaan mujaahid haween ka soo qayb darno. nocee bay ku lahayd adiga inaad ka soo qayb gasho munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga laga qoray halgamaa maxamed cali? waxaad aad u badan oo lasoo toobi tarayn inaba caadi maaha. waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay samaha? maasha allah saaxiib. maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.